أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان مدى برنامجي وكثرا هل كان ومول ومول في الإمارات وميال عن ربنه إلا أن مروا البن مقالة السوق قولوا ماشي وقروح بدن بإذن تسا سابتا إذن تسا ما دام أنا هاي يوتيوبر وأنا عن ربين شابه ميال كستان تشوبه ماشي أنا حاكو دوبة حاكو أبورا بقروح بدن مركا لأن يرد أنه وقبت قربها كلية شوف تلك السؤال كان بقربتها هاي مركا يوقبان ودمال مسلم كإن إنسان قرح ضمين أما أيهين ميلا اللي ته معهن ودمال مسلم هو ميلا قرح ضمين وميلا بيرفولة وميلا دفك الشوغة أي شقيستان وميلا عربين على انتصه تاتي مادان كنت يقرين الهيدين وكان الفاتر كيو صعناية سوى الدقاية مول كاس ومول وين الحمد لله نحن ربا إنا أكبرتان إنا أقاتان إنا ودمضي أنا مسلم كأيين ودمو قرح بضان ودمضي إسلام وا ودمو قرح بضان ساني نقو عبا المقاعدة مريا قف وحكو أرانا هي ملحا قف وحكو ده هي ملحا إنا أدوك نفت هذا سوء أستفيد أما أستغل لك بسفيد ما هاني إمارات وإكساكت المريكان وخلق وحقات كبقيس الملح ماشان وذا دادان إندها أضاق أي indha hadnaga daboola ayaan waligood iyo allah nolosha iyo baadiyasha ku wada imaaday indhuhu hadda ugu hor yihiin in ayna tahan saasto haystabaan na wax yar maxaan saastrayna saastray maayna baara waranayna suuqa ka soo baxay halkaas taksiga laga raaca halkaas taksiga ka raacaysa waxa istaagaysa taksiga baa ku imaanaya taksiga ka raacaysa meel qurux badan protocol leh taa sigaar cabaysa kaana farisanaysaa dadka hunta in loo sheegaa fiican dadka indhaha laga tiraayo caruuraha qurbaha noogu dhashay waxaa laga dhawaa la abiyus caruurta qurbaha noogu dhalatay runtii waana waa la abiyus waa abiyusayn sababta waxa weeyaan magaalooyinka maraykankana waxay ka arkaan meelaha ugu liita oo ugu xun bay ka arkaan dalxiisna lama geeyo shilinkay lahaayeen iyagu ama waaridkood la siiyey ama waaridkood shaqaystayna meesha ay ku dalxiisin karayn lahaayeen oo ay meelo kale ku geyn lahaayeen ba waxay sameeyaan in guryo iyo waxaan ayse arkayn iyagu afrika in looga dhiso taasna waa wax ilmaheenna baabi'iyey oo ilmaheenna noloshooda xalleeyey weeye ilmuhu waxay u baahan yihiin dalxiis in meelahaana kale la keeno in dalka dhexdiisa meelo qurux badana ku yaala la geeyo in wadamada carabta la geeyo in meelo dalxiis la geeyo in waddankii nabad inta laga dhigo meelahaana kale laga sameeyo nabadgelyadu waa muhiim qofku wuxuu waddankiisa ku joogi karaa markuu nabadgelyo yahay in la nabad galo meel walba waddan saxaara ah haddana waa ujeedaan nolosha ka samaysan waddan saxaara ah haddana waa ujeedaan nolosha ka samaysan MMS ayaa isu roon ayaa istimtaqaana dalxiisisa problemka iyo fakarka iyo waxa igu reebteen baa isaga bixiyaa sababtu waxa waaye qof dhan oo nool oo jira baa waxaa rabtaan inaad waqtiga ka qaataan kamoolka laga soo baxo oo dadku ay rabaan inay iska cabbaan xifadooda yarta isaga dhuftaan rag iyo dumarba hay meeshoodaana iska yimaadaan waxaadaa xifadooda isaga dhuftaan iska cabbaan yartooda iska cabbaan waa free waa free country free countryyaan ka imid anigoo ay abuyusteen baan imid is that right no that's not good guys aruurihiina keena fakeeshinka meelaha quruxda badan geeya naagaha soomaaliyeed waxaan u sheegayaa please maskaxda laydinka degay jacaylka ragga mooyaane jacaylka kale ma taqaanaan ninaan ku jeclayn uun ku rabinin baad 24 ka saac shilinkaaga siinaysaa waay waay nimaan shilinkiisa ku siinayn oo aan raaxo ku geynayn oo aan ku dalxiisanayn oo asxaan kuu samaynayn meelahaas quruxda badan waligaama ku geeyaninkaa waligaa fakeeshin jalbaab inta ku urday buu ku yiri in beesh adoo jalbaabkaaga qaba dalxiis ha lagu geeyo guys you understand what I'm saying
listen somali people please and please aruraha iyo dumarka halo raaxeyo shilimada la qaadayo afar naagood baa la iibanay afka u dhac aabaha was afar naagood ma jirto afar naagood ma jirto afartan aruraha hadalina afar aruraha iyo hal naag ugu filan raaxadooda ka shaqeysay otherwise xasmi shaqeynaysa anagu waa daal time kayga waa looga ciyaar laakiin kuwa soo socdaan waxaan rabaa inaan time kooda u seef gareeyo inaan caruuraha soomaaliyeed time kooda inaan u seef gareeyo nolosha quruxda badan geeya xataa maraykanka aad ku nooshihiin ma geysaan meelaha quruxda badan bas waxaa geysaan Minneapolis iyo Ohio iyo Seattle Washington iyo meelaha qashinka San Diego xataa kuwa degan fiifth baa dejisaa soomaa anyway salaam aya barnaamijyada dadaawatan subscribe bii saara tamaa bii saara love you peace and love السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.